wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kula kulmay wakiilka hay-adda WFP ee Soomaaliya Al-Qaatir Duluum. Wasiirka iyo wakiilka hay-adda WFP ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeysa xaaladda abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidii hay-adda WFP gacan weyn uga geysan lahayd gurmad degdeg ah oo loo sameeyay dadka ay abaartu saameysay ee qaarkood ka barakacay deegaanadii ay deganaayeen ee maamul goboleedka Jubbaland sida Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gado oo ah gobollada ay abaartu si ba'an u saameysay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in si gaar ah diiradda loogu saaray kulanka xoojinta iskaashiga wasaaraddu ay la leedahay hay-adda WFP iyo sidii loo sii ballaarin karo wada shaqaynta labada dhinac iyadoo la gudanayo waajibaadka labada dhinac ka saaran oo qadmeynta shacabka Soomaaliyeed. Wakiilka hay-adda WFP ee Soomaaliya Al-Qaatir Duluum ayaa dhankiisa ballan qaaday taageero degdeg ah inay siinayaan qoysaska ay abaartu saameysay iyo ka jawaabidda abaarta iyo saameynta bulsho ee xaaladaha degdega ah. Deegaanada maamulka Jubbaland oo ka mid ah deegaanada guud ahaan dalka ayaa xilligan waxaa ka jirta xaalad bini'aadinimo oo aada u daran, taasi oo sabab u ah abaaraha ku dhuftay maamulka dalka. Abaaraha ku dhuftay maamulada dalka. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.